waxaan imid ah inay keenay waa xafiiska ra-iisul wasaaraha xasan khayre. Si qurux badan runtii waa la ii soo dhaweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaudiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo waddankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaudiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, Rasuulkaa nagu guubaabinaya, Islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan. Diintan yaa xambaarsan culimaudiinkaa xambaarsan, maadaama culimaudiinku ay xambaarsan yihiinna yay ugu naseexeynayaan. Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa ku u tegi jiray, waa ku saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah waa ku u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimaudiinka xambaarsan diintan, dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah, mutacalimiinta, muthaqafiinta wax soo bartay cilmigoodaas ay barteen, in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda. Si qurux badan baa runtii la ii qaabilay. Xaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin, xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Si qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen, way u baahan yihiin. Madaxdu waa dad runtii maaragtay adeegayaal ah, waa adeegayaasha shacabka weeyaan. Culimaudiinkuna waa adeegayaal, adeegayaasha shacabka weeyaan. Waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimaudiinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimaudiinka dal iyo dibadba jooga ha ka hakaranina, meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu Ilaahay la garab galo. Xil culusna way qaadeen, xilkaa culus kuwa ka soo baxa Allaha ka yeelo, kuwa ummaddan hore u dhiga Allaha ka yeelo, kuwa cizigii ummadda lahayd, qabkii ummadda lahayd soo celiya Allaha ka yeelo. Runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa, waa wada jir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa. Madax iyo shacab wada jir ayaa wax wada qaban kara. Waxa naga dhexeeyana waa qaran. Qarankan inaan ilaalino waa waajib diini ah. Wada jirka iyo midnimada inaan ilaalino waa waajib diini ah aynu wada ilaalino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddankan cizigiisi Allah soo celiyo ku noolaada. Meel walbo aad joogtaan Soomaali, cizi iyo sharaf ku noolaada.